madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta furay kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka aqalka sare. munaasabadda furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre, gudoomiyaha baarlamaanka shacabka soomaaliyeed mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari, iyo gudoomiyaha aqalka sare mudane cabdixaashi cabdulaahi. ugu horeyn munaasabadda kala fadhiga waxaa hadal furitaan ka jeediyey madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, waxaana uu ka hadlay sidii ay wada shaqayn lahaayeen labada aqal. waxaanu ku booriyey xildhibaanada labada aqal inay ka wada shaqeeyaan midaynta shacabka soomaaliyeed. maalmo kooban kadib markii loo dabaaldegay 17 guuradii dhalashadii jamhuuriyaddeenna, sanadkan xuska 17 guuradu wuxuu noo ahaa xusuus iyo garwaaqsi halgankii loo soo galay gobonimada. waxaana aan u dabaaldegnay annagoo ay noocad yihiin arrimaha soo socda: in midnimadii dalka ee la wiiqantay colaaddii sokeeye; labo, in 27 sano ugu dambeeyey oo dunidu horumar lixaad leh ay samaysay annaguna aan dowlad tabar daran khilaaf lagu yaqaano iyo dagaal sokeeye ku jiray; tan saddexaad, in dadkii u soo halgamay gobonimada ay badankoodii dhinteen iyagoo qaranjab iyo gurnimo dareemaya; tan afaraad, geesta kale waxaa isaguna munaasabadda furitaanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka shacabka soomaaliyeed mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari, oo isna dhankiisa carabka ku adkeeyey sidii loo heli lahaa soomaaliya mid ah oo la tartami karta dunida horumartay. waxaanu sheegay in labadooda aqal ay iska kaashan doonaan ka shaqaynta amniga caasimadda soomaaliya. in laba aqal ama aqal sare waa markii ugu horreysay taariikhda soomaaliyeed lagu sameynay. ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay. waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadaya dhammaan shacbiga soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo danta iyo wanaagga guud ee ummadda soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, uga mihnad yahannimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballan qaadayaa. hadafkii hadallada bannaan ka soo socda oo laleeyay labada aqal ma wada shaqayn doonaan, hadal xumo luguwaah, arrintaas wax ka jira ma jirto. Doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed oona ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka oo naftiisu ah nidaam inagu cusub oo sidii uu hadda gudoomiyuhu sheegayay, yacni nidaam kastoo cusub oo weliba siyaasadeed wuxuu leeyahay turuntirooyin badan oo inuu ka gudbo ay u baahan tahay. Axmed Yaasiin Maxamuud, Star TV, Muqdisho.